بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دك الصوماليات ملك السؤال جوغان دلك يدبدي سبا وحان لها عيد مبارك عيد وناكسن عيدان يعيدك رب بدن وحان لها نبط يبرواق يبراركو قارة عرفضة يوم مالمها بركة يسن فضل قود إلهي وحان كبري إنه مد الصوماليات على سيدة هاستين إلهي كقاضه وآي ووريان أمن الدرده iyo abaaraha waxaan ilaahay ka baryayaa dalkeena inuu nabad iyo barwaaqo siiyo iyo dadkeena meel kasta ku caalamka ku nool yihiin qalbi nagaashiya u siiyo waxaan sida caadiga ahayd mar kale dadka Soomaalida kula dardaarmayaa inay walaaloobaan calooshooda si furan iscafiyaan maalintan weliba khaasatan carafa ee barakeysan daraadeed in la isu cafiyo ilaahay dartiis dadka loo cafiyo fursadan ama munaasabadan maanta maalin fiican oo lagu aadiyo waaye iscafiska iyo iscarool xaarista in lagu aadiyo waxaa intaas dheer in rabaa dadka Soomaaliyeed walaalaha meel kasta ay joogaan inaan kula dardaarmo walaalayaal dadkeena in badan oo ka mid ah ayaa duruufo adag ku sugan duruufo ay keeneen abaaruhu iyo roob yarida iyo amni darrada isku darsoomay ayaa dadkeena waxay geliyeen duruufo aad iyo aad u adag aan dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan aan ka codsanayaa in la istaageero kooda wax haysanin kooda wax haystahay inuu la wadaago dariskaaga fiiri meel kasta aad joogtaba maanta dariskaaga ma faraxsan yahay ma ciidayaa caruurtiisa muxuu ahaay maraq iyo hilib ma cunayaan adiga haddii gurigaaga laga cunayo laga cabayo marka walaalayaal farxadda aan wadaagno nin walba ninka gacantiisu gaaban tahay kii gacantiisa ay wax ku jiraan ha la wadaago deriska ha la waxeeyo dadka dhibaataysan xarumaha ay joogaan ha loo gurmado ha loo gargaaro ha loo tago irxamuu man fi lard yarxamukum man fi lsamaa aad iyo aad ayaan arrintaasi ugu adkaynaya dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan walaalayaal dadkeena dhibaataysan duruufaysan mar kale iyo mar kale waa ku celinaya kamana caajisaya inaan mar kasta dhaho aan u gargaarno dadkeena aan u gurmanno dadkeena aan siino waxa ay mudan yihiin ha nala wadaageen farxadda aan in badno annaga naga mid ah aan faraxsannahay ee aan ku ciideyno aad iyo aad ayaa mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.